هيقدم مارين تمسيبوين كقرن كي صد مع يا مان تلاو بقول أقويس ويسكوج جرا دنير يا بركة عيال وح أي جرجار وقوي بسي ديجان كجرس بالي دولات كمجال ذم قدشة جرجار كان أيا ككوم ناقي بها كل دون الرشينكا وحنا كم هاد عليا قويسس كي كفا إذا يستي وابت اللجو قيبين يا جرجار كان وح جوب جو كاها أجاسمها واحد جرجار كا سهر علي يوسف يا أجاسمها واحد ضوجل كا يا قيمين تصد مع عبد السلام عبد الله عمر أجاسمها واحدة دبقلك إيا قيمينت هاي أدى صدمة عبد السلام عبد الله عمر إيا أجاسمها واحدة قرقارك هاي أدى صدمة سهر علي يوسف أيا كور بحيي قرقارك إيا ترادة قويسسك إيا كفا هايدي ستي ما أنتو حانجوك ناد ديانك قرس بالي قران بيت لبيري كام كان أو هنتي كلو ليهين لا دور بغول وقويس أيان ما أنت ديغ سو قارسيني وحان ديغ دسيني ناسي قارة لو بغول وقويس أو هنتي كميد أه dadka cusub ee hadda soo barakacay kaamka soo galay oo ka yimid deegaanadii fatahadii elnina ay saameeyeen ee runtii dadkaani mar dhow soo galeen kaamkan waa dad ku cusub deegaanka waxay u baahan gurmad iyo in maareeyta gacan la soo gaaro hay'adda maareynta masiibooyinka mar walba waxay u xilsaarantaa arintaas ayada waajibaadkeeda iyo doorkeeda qaadanaysana waxay maanta ay soo gaarsiisay 200 oo qoys oo dadka hadda soo galay kaamka raashin runtii digjoojin ah oo aan runtii kuma filna laakiin waxay maaragtay aan isleenahay xoogaa yar way saacidaysa waxaan runtii meeshan ka jirto xaalada bini'aadnimo bishii ramadaanna maadaama ay soo dhawday waxaan ku codsanaynaa hay'adaha khayr ka shaqeeya inay dadka ku nool kaamkan iyo kaamamka kalaba ee xaaladaha kala duwan qaba ay bishan ka warqabaan oo maaragtay waxyaalaha sadaqada ay bixinayaan ay dadkan sidii maaragtay maadaama ay yihiin dadkii mudnaa ay dadkani dadka kala kaamanka ku jireba ay gaarsiyaan oo ka warqabaan ayadana maaragtay waxaan leenahay il gaar ah lagu hayo shaqadaas halaga warqaba annaguna bishan ramadaan maaragtay wasiilba jabaar doona gargaarkii deeqdi aan bixin jirnay oo kaamkaas oo ay dulsaar ku yihiin dad duruufaha kala gidisan ee wadanka ka jira sida eliinada iyo abaaraha ku soo qaxay raashinkan oo ah 200 oo qoys waxaan aad uga mahadcelinaynaa ka qayb tahay raashinkii macaawinada oo ay noo keentay hay'adda bisha casee turkiga kisalay oo ay ugu talagashay baahida eliinada ayay qayb ka tahay sida aad la wada socotaan hay'adda maaraynta masiibooyinku waxay mar walba iyo mar fogba ay la socotaa dhibaatooyinka iyo duruufaha dadka kala gedisan ay qabaan waxaanan rajaynaynaa haddii alla idmo kaalmo intaan ka badan oo ka tayo badan inaan la soo gaari doono kaamkan iyo dhammaan dadka duruufaysan oo dhan maxamuud soo faysan shabeelle tv muqdisho